anigoo ah cabdulaahi axmed cabdulaahi kuna magac dheer qoslaye waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo bulshada soomaaliyeed iyo madaxda dowladda barnaamijyo aan la kulmay aniga waxaan ka tirsanaa bangiga dhexe ee soomaaliya waxaana lay qoray bartamihii 2014 waxaana laygu qoray qaybta faalaha dhaqaalaha ee bangiga dhexe aniga oo markii lay qorayay yacnii laygu qaatay khibrad ahaan shaqooyinka bangiyada aan hore uga soo shaqeeyay intaanan bangiga dhexe ka shaqo bilaabin iyo qeybaha bangiga dhexe qeybo ka mid ah oo la ii diray inaan wax ka soo qoro qoritaanka aan ka soo qoray kadibna laygu wargeliyay inaan ka mid ahay shaqaalaha bangiga dhexe bartamihii 2014 iyadoo sidaas ahayd ayaa waxaa dhacday isla sanadkii 2015 in la ii soo wareejiyo qeybta hawsha bangiga isla bangiga dhexe qeybta hawsha bangiga ama qeybta kaashiyeerada oo qasnadiyaasha oo dadka lacagaha ku shaqo leh bangiga dhexe hadday aan lahayn lacaga la qabtay hadday aan lahayn lacagaha bangiga laga bixiyo markii laysoo bedelay asbaabaha uu guddoomiyaha ii soo bedelay ka shaksiyan oo markaas uu ila fadhiistay bashiir ciise cali waxa uu ii sheegay inuu rabo inuu wax ka qabto isbedelna ku sameeyo qeybta hawsha bangiga oo markaas uu dareemay inay ka jiraan caqabado shaqo oo aada u liita markaan hawshii meeshaas ka howlgalay muddo waxaa dhacday dhacdo aada u yaabanneed oo ka dhacday 17-dii bishii deedaad 2016 sanadii lasoo dhaafay dhacdadaasoo ahayd dhacdo oo xatooyo dhaqaale ee bangiga lacag ka badan 500,000 oo faalsi ahaan loo dhigay inta kaleetana iyadoo caddaan ahna laga qaatay bangiga dhexe arrintaas markii ay dhacday waxaa dhacday 17-dii isla bishaas oo bisha 2016 waxaan ahaa shaqsigii ilaahay waafajiyey in uu iska diido qabashada lacagtaas faalsada ah markii uu u keenay kaashiyeerka guud ama qasnajiga guud sida qofka uu u yaqaan dhacdadaas dhacday waxa ay sababtay inaan cadaadis kala kulmo guddoomi ku-xigeenka bangiga dhexe marwo maryan macalin oo aada uga xanaaqday ama dhibsatay falkii aan ku fashiliyey lacagta xatooyada ahayd ee bangiga dhexe falkaas markaan fashilinayay bangiga dhexe qeyb walba shaqaalaha wuxuu leeyahay horjoogo ama agaasimi sida loo yaqaan agaasimihii qeybta ayaa subaxaas nala joogay mudane xasan sheekh cilmi iyo shaqaalaha qeyb ka mid oo qeybtan ugula qoran dhacdada subaxaas markay dhacday adii kaashiyeerka ayaa wuxuu isku dayey in uu lacago faalsi ah uu ku socodsiiyo kastamariska bangiga dhexe ee imaanaya ee ah hay-adaha dowladda kala duwan dadka u matalay inay lacagaha uga qaadaan bangiga dhexe lacagtaas oo dhanneed cadad ahaan 130,000 130,000 ayaa waxaa dhacday in lacag 10,000 oo faalsi ah aan ka arkay markaan ka arkayna aan ku wargeliyey agaasimaha oo meesha taagan iyo shaqaalihii inta qeybaha kale oo qeybta nagala tirsaneed oo meesha goobjoog ahayd inay lacagtan sharci darro tahay wixii halkaas ka dambeeyeyna ee arrintii ee dhibsigeeda uu batay marwo maryan macalin arrintaas markii ay dhacday cadaadis badan iyo handadaado badan oo aan kala kulmaayey maryan macalin guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe oo igugu hanjabtay inay waraaqada mar iga qorayso oo cadaadis ah hadday ahaan lahayd in bangiga laga ruqseeyo hadday ahaan lahayd in bangiga shaqada laga joojiyo iyadoo igu handadeyso oo weliba cadeymaheeda la heli karo warqad waxaan u qortay isla 27-dii bishii 2016 meeshaas oo ay ka cadday 10 bir gudahood inaan waraaqad ka qortay qeybta aan dhahayo qeybaha qasnadaha ee bangiga waxaan codsanayaa in
la iga bedelo oo la ii bedelo qaybaha kale ee bangiga. Warqadaas oo ayadana aad arki doontaan bandhiggeeda aan idiin soo bandhigayo. Waxaa dhacday cadaadis badan kadib in la ii wareejiyey dekedda oo qaybaha qasnada uu ku leeyahay laan bangiga dhexe dekedda xamar qaybtaasoo oo uu agaasime ka yahay mudane cabdi dhiiley waxaa horey u jirtay dhacdo ka dhacday bartamihii 2015 laanta dekedda bangiga dhexe oo agaasimihii qaybtaas cabdi dhiiley iyo dhex martay qasnajigii meeshaas qasnada u hayay bangiga dhexe oo lagu magacaabo mudane amiin. Arintaas faahfaahinteeda oo dhammaystiran aniga oon galin dowladda qof walba oo mas-uul dowladeed ahaa waa uu ogaa. Waxaana ka dheehan kartaan fiidiyoyada qaar ee youtube-ka yaallo, tusaale ahaan mudane tarsan oo hadda aan filayo inuu uu yahay la taliyo madaxweyne. Waa qiso cajiib ah oo la wada yaqaano. Ayadoo faahfaahsan waxaa ka dheehan kartaan mudane tarsan hadalkiisa. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Markii ani la ii gudbiyey ayaa waxaa dhacday inaan iska diiday oo aan yiri lama shaqaynayo nin hore eedaysan oo ah, maadaama ayada igugu hanjabtay inay siday rabtay iga yeelanayso. Aana u fahmay meeshaas in khatara la igugu maleeyahay maadaama aan si cad igugu sheegtay guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe Maryan in aniga shaqadaas keeriskeeda ama la igugu handaday ka joojinteeda layguna cadaadinayo in ninkaas lii hoosgeeyo danihii ee leedahay meeshaas ay igaga fushato. Si cad ayaana iskaga diiday aniga oo iri kama shaqayn karo. Bishii 10-aad kowdeedii 2016 in ay iisoo qortay waraaqad ah guddoomiye ku-xigeenka bangiga oo xilligaas aheyd siyaasaha xilka guddoomiyaha bangiga ayaa waxay waraaqad iisoo qortay ee leedahay shaqada ayaan kaaga joojiyey, mushaarkana waa kaaga joojiyey maadaama aad diiday inaa shaqada halkaas aad qabato. Waxaana ku siinaynaa 10 maalmood inaad kaga soo jawaabtid waxyaabaha aad u diiday inaad meesha uga shaqayso. Waana u qoray 10 beri gudaheed aniga oo ka jawaabayay asbaabihii aan ku diiday meesha, waana u gudbiyey iyadoo aad arki kartaan cadeymaheeda. Waxaa dhacday markii intaas maraysay in guddoomiyaha bangiga dhexe oo waqtigaas ku sugnaa Nairobi aan wada xiriirnay. Guddoomiyaha oo ku sugan Nairobi aan wada xiriirnay kana wada hadalnay arrimaha ka socda bangiga dhexe maadaama uu isaga maqan yahay. Waxaa dhacday inaan guddoomiyaha markii uu yimid aan fadhi wada yeelano, fadhigaas oo na dhex maray taariikh 12/11/2016 guddoomiyaha bangiga dhexe. Fadhigaas wixii nagu dhex marayna Ilaahay mahadiis waxa ah inaan ka hayo cadeymacad oo aad ila dhegaysan doontaan cadeymahaas guddoomiyaha hadalkiisa isaga oo igu yiri dhaqaale qaado, waraaqadahani waxaan lagu qoray shaqo joojinta waxba kama jiraan waaye, laakiin waxaan codsanaynaa inaad si nadiif aan ku kala baxno maadaama ay diiday guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe in aad isla shaqaysaan aadna ka shaqayn karin bangiga eesanna shaqo ii noqonin inaan meesha sii joogo. Aan dhaqaale qaato anigana uu yiri soo qoro waraaqad aad leedahay shaqada ayaan iskaga tegay adiga adoo leh anaa shaqada iskaga tegay. Waan ila dhegaysan doontaan cadeymaheeda. Waxaa dhacday intaas kadib markii aan dhegaystay guddoomiyaha bangiga hadalkiisa, sharciga bangigana aan fiiriyey oo sharciga bangiga aan akhriyey, waxaa ii soo baxday sharciga bangiga waxa uu qabaa qof markii uu
oo gudoonka bangiga ee ka tirsanayaan eeda la xiriira shaqo gudasho la-aan ama waxyaabo kaleeto oo dembi ay ku haystaan, qofka waa in loo qoraa waraaqado oo sida sharciga shaqaalaha aad ka arki doontaan xeer E11 sharcigaas oo dib loo cusboonaysiiyey 2006 waqtigii uu joogay mudane madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u raxmaday. Waxa uu qabaa sharciga bangigu waxa uu dhigayaa in qofka bil gudaheed haddii wax loo haysto lagu horgeeyo gudka dishibiliinka, haddii aanan bil gudaheed lagu horgeynna sharcigaas waxa uu tilmaamaya waxba kama jiraan qofka wax lagu haysto. Markii aan garwaaqsaday oo fiiriyey xeerarka bangiga, waxa aan waraaqad u qortay oo waqtigiina la dhaafay oo gudiga laygu horgeyn lahaa, waxaan waraaqad u qortay maxkamadda sare taariikh ay ku taariikhaysan tahay 1/12/2016. Waraaqadaas oo qareenadeeda ay qoreen Cumar Maxamed Cabdo iyo Cumar Zubeyr, aniga oo soo bandhigi doona laftirkooda qoraaladii maxkamadda. Markii ay halkaas ay marayso maxkamadda, waxa ay waraaqad u qortay gariiqaanka guud ee dowladda, kaasoo ah qareenka mateli kara dowladda, sharcina u leh inuu u doodo wixii ku saabsan arrimaha dowladda. Markii ay kasoo jawaabeen oo lays dhaafsaday xogihii, intii aan la gaarin, rag maxkamadda sare ka tirsan ayaa waxay la xiriireen bangiga ayagoo leh dacwad ayaa idin ka taal. Markaas ayaa gudoonka bangiga ii yeereen inay yiraahdeen waxaan ku marsiinaynaa gudiga dishibiliinka. Gudiga dishibiliinka oo waqtigii ay gudoomiyaha ay magacaabeen laftirkooda aan ku caddayn doono, aan soo bandhigi doono caddeymaheeda. Marka aniga is qabsana kadib in gudiga dishibiliin la magacaabo uusan hore u jirin wax la yiraahdo gudiga dishibiliin, muddo saddex sano ahna, saddex sano ka horna aysan intii ay magacaabnaayeen aysan weligood ay gudiga dishibiliinka magacaabin, maadaama la rabay in hore loo magacaabo. Haddana loo magacaabay in ajendaha ay ku fashistaan ay yiraahdeen ninkaas waxaan ku erinay gudiga dishibiliin, iyadoo laga heli karo caddeymo rasmi ah gudiga dishibiliinka aniga waxna dhex maray. Taariikhda ay gudiga dishibiliinka aniga aan kulanay waxay ahayd 13/12/2016. Intaa kadib, iyadoo maxkamadii furan, ayaa waxaa la ii sheegay aanan la ii keenin ilaa hadda waraaqadii aniga laygu ruqsaday in gudoomiyaha bangiga dhexe uu soo saaray waraaqad ku taariikhaysan 19/12/2016. waraaqadaas oo ujeedadeed tahay shaqo ka fadhiisin ama ruqso, qof walba sida uu yaqaan. Dacwadii maxkamaddana sida aan idiin sheegay waa ay socotaa. Bishii 3/2/2017 waxaa dhacday in dacwadii loo fadhiisto ee maxkamadda ee dhinacyadii anigii matalayay, dhinacyadii bangiga matalayay aan ka wada qayb galno dacwad dhageysigii maxkamadda sare waa taariikh 2/3/2017. Waxaa dhacday in dooda intay socotay, aad ka arki doontaan waraaqadaha maxkamadaha, waraaqadii maxkamadda oo aan u gudbinaynay qareenadeeda iyo waraaqadii maxkamadda ay soo saartayba, iyadoo laba waraaqadood oo kala duwan oo isburinayay soo saaray, waxaad ka arki doontaan yacni in uu bangiga uu la yimid qareen la yiraahdo magaciisa Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji, oo qareen private ah ay ku sheegeen shaqsiyan inuu matalayaa. Doodii markii maxkamadda halkaas ka dhacaysayna, qareenadeedii ayaa codsadeen inay la doodi karaan gariiqaanka dowladda kaliya, aysan la doodin qareen private ah sida ku cad sharciga dowladda. Maxkamaddina oo arki doontaan qoraalada ay soo saartay, waxa ay sheegtay inay aqbashay inuusan u doodi karin Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji. Waxaa halkan idinkula socodsiinayaa waxaa dhacday isla markaas in Cabdiwaaxid bangiga dhexe laga siiyey lacag dhan $5,000 oo ay u siiyeen gudoonka bangiga dhexe, weliba amarkaas ay bixisay gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee leedahay nagu difaac bangiga dhexe, noo matal maxkamadda horteeda. $5,000 ayaa la siiyey, waxaa lagu siiyey si sharci darro ah iyadoo uu joogo gariiqaanka dowladda
oo lacagna ku qaataan inay difaacaan hay-adaha dowladda haddii wax lagu qabsado. Marka labaad, maxkamaddii ay u wakiisheen waa laga eriyey oo ma matalin, waxaana uu halkaas ku qaatay lacag $5,000. Marka waxaan codsanayaa madaxda dowladda, khaasatan ra-iisul wasaaraha qaranka mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beele, waxa ay ku celceliyaan inta badan markii aan ka daawanayno baraha bulshada ama miidiyaha dowladda ay leedahay. Waxaan ka daawanaa ayagoo yidhaahdaan sida aan xilka u qabannay ma dhicin $1,000 oo shini Soomaali ah inuu ku baxo qaab musuqmaasuq ah. Waxaan rabaa in halkaas lagu cadeeyo lacagta $5,000 ah waxa lagu siiyey Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji iyadoo cadeymaheeda la heli karo bankiga dhexe. Waxaa dhacday markii dacwada la dhageystay, waxaa matalay gariiqaankii dowladda ka socday oo hal qof keliya ahaa. Doodii ayaa waqti kooban kusoo idlaatay maxkamadda horteeda. Maxkamaddana waxaa waqtigaas horteeda nagu matalay ani qareenadeeda iyo gariiqaan guud ee dowladda uu matalayay bankiga dhexe. Waxaana fadhigaas goobjoog ahaa xubin baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan oo la yidhaahdo mudane Zakariya Xasan Gaashaan. Waxaana goobjoog kaleeta oo ahaa aan soo kaxeynay xubno saxaafadda ah oo loo diiday inay meesha ay duubaan ayna caddeeyaan barnaamijka si aan u rabnay in loo tabiyo ayaa laga hor istaagay. Xubnahaas waxaa ka mid ahaa Munasar Maxamed Cabdi oo waqtigaas u shaqeynayay goobjoog, haatanna aan la socday inuu joogo Universal TV xil intii igugu war dambeysay, iyo wiil dhalinyaro ah oo ka socday Radio Kulmiye lana yiraahdo Axmed. Waxaana ayako aanan barnaamijyo waxba aanan duubin ee goobjoog ahayn dacwada intay bilaabatay ilaa iyo intay ka dhammaanaysay, waana laga wareysan karaa sida dacwada iyo xukunka ugu dhacay maxkamadda. Waxaa dhacday inaan meesha kusoo kala tagnay oo aan nagu wargeliyey inaan soo doonano xukunkii oo qoraal kusoo baxay oo qoraal ahaan lagu soo saarayo taariikhdii markay ahayd 15 bishii 3-aad 2017. Maxkamadda waxay xukuntay ee qoraal kusoo saartay oo go-aan maxkamadeed ahaa sidaad arki doontaan dukumentiga idin soo bandhigi doono. Waxaa dhacday markii xukunkaas uu dhacay oo guddoomiyihii guddiga garsoorka ee arrinteeda qadiyadeeda ahayd aan u gudbistay maxkamadda aan kaga cabanayay ka joojinta shaqada iyo mushaarka, oo magaciisa lagu magacaabo Sheikh Abuukar, ayaa waxa uu igu soo wargeliyey in xukunka uu soo baxay uuna iska agyaalo guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidla Suleymaan. Cadeynteydana waa heli kartaan. caruurtii xaalkaada waa okay? Alxamdulilah. Masha allah, waxa waaye kheer kheerka allahna wada waafaji. Gadashii argaba cunaha ay kala jira waxa waaye hadalkaaba iska keli dhibaa iyo warnadeer xawaasha ka waran meesha daa guddoomiye ay saxayadintaa. Aye aye guddoomiya dadka waaweyn waa saxariyihin mugta. Aye kule waa asaga hadda ay hagiisi jirta. Aye ma weli idin muusa soo siin oo asagaa haysta miya? Aye adi waa cilada fara badan balaay badan waxbad waa siiraan, laakiin kule waa Axmed Cabdaar aad galataa wanag kugu haya. Axmed waa wacdi soomaahan. Axmed waa ogyahay waa taragan maan. Kule waa jira galataani inti galati suga jira anaan soo arkaaye. May asaga ma guddoomiye cilada muu sheeganaya oo waa dokumenti waraaqada guddoomiye dadka bangiga oo jooga adeegsiisa. Sax ha may waa dareensanaa may wax cilada wax muu sheegay marka waxba kulama hadlin adig.
هذه واحدة شيء يعني مرات نسمع متوري جلنا ها ها سيف يعني الله يا الله يا عادي من جوات يا كذا صح يا عادي صح وحي اللي ذهب وين ولا تأول تركع ها ها سيف يعني مركا عدو إلا بريك بدل المسيح يكون كرتون بري وين ور لقيله أحمد يا العاصل يعني العاصل يعني كلية هو سوى بدلنا اسكاشنا حمزة كميجة حمزة هذا أقلت أنا شغاي يري مشروعي حمزة سوى يا صح أنا وشي ما سوى لا ساعدوا بدلنا أي في جوجن واسمر وين كم قدومية يا كلام هذا ها صح نول بمشي واحد كذي هم مكة سيسي عنها كل ذات جيت الحاصل وها ما يفعلين لما دور ماشى مرجع خود بلي ما ناك مرينا هاي بس ناك بس أكثر من مكان بس هاي سوى شابوك عدين هاي إن جوانك محكمة دا ورد ماسترن إبراهيم إلا سليمان وهرتي سياله ونسي عد وديدي إن جوان كاس وبنانك وصوبه أما لنا شريه ما دام الدين عيد سياستي يسوع يان جوان محكمة ذي واحد عادي إن إبراهيم إلا سليمان من هو قالها إنه أتغي يعني كم ذهب بالمسين دولة الصومالية بنانك وفرية نكاس أدوه ما حد علنا يا أرنتي كم جود إلى التدالي إنه أتبي وير هذه حد جو أنك كور استعجلت حد جو أنك قب سوريا شجارين أنو سين لا ذهب ميل كذا ليرة ذا الحقوق دي سرادين هاي مدة أنت سلاك قياسها لح بلادة إبراهيم إلا وحوج جوابي وحن ربعينا يكنت دويل ك أدي جو إلى فبي النوع هنانو يماد فالي يصوعي مضانا حسايا يصوعي إنا المقعي سميشان كوحو سمرها وهو يصوعي وانا يميد أني إبراهيم إدلا سليمان أيضا حكم كمحكمة دوميشو يالو أيوسي أخعد يقوه شاقي إنو سنسين إن قوان كمحكمة دو مركان إلي صواب آيات كديدي ساني وحوية قوان كان ميلو قاقر دخان قلعي ملحن إدكو في اللي سنة ملحن وراقات انتا قادم لهاد وحاكور رون wixii ay gala hadleen gudoonka bangiga dhexe oo hore aan ugu soo diiday oo ah inaan dhaqaale qaato shaqo kale ina la iwareejiyo ama shaqo kale uu la siiyo oo ah waxaan nagala shaqeynaysaa garsoorka waan ka diiday maxay yeleey waxaan arkaa garsoorka iyo sida uu u shaqeynayo adeemihiisa ayaan arkaa sidaas daradeed waxa ay cuntay muuqaysa hadalkii Ibrahim iyo Sulaymaan waxaan dhacday taariikh 29 bisha 3aad 2017 in markan xukunkii oo aan la nashrin Ibrahim Iidle oo xukunkii hore oo bisha 19 la soo saaray oo sirtaaga ku sameeyay in dib loo soo saaro xukun kale oo la yiraahdo loo xukumaayo bangiga dhexe ee la leeyahay go'aannadii oo ku saxsantay waxaan rabaa in horta meesha dadka akhristayaasha ah dokumentiga maxkamadda labada xukun baa arkaysan yani inta badan todoba jeer ku kooban yahay xukun walba oo waa isku mid waxa kala duwan asbaabta xukunka bas waxaad arkaysan hadalka suu u soo qoran yahay iyo asbaabta xukunka oo la leeyahay go'aanada bangiga waa ku saxayeen inay ka fiican kala dheeriyeen qofkii sharci yaqaan hadduu akhriyo waa u dareemi karaa waana u soo saari karaa qaladaadka sharciyadeed ee meeshaas ku jira qaabka uu qoreyna xitaa ka dareemi kartaa qaladaad ee meesha ay ku galgaleen oo wax sharciga uusan waafaqi karin waxa tusaale yar idin siinayaa maxkamadda dacwadeedu waxaan ka furtay bishii 19-kii bisha 2016 go'aan ay soo maxkamadda iga furan oo bangigana la ogeysiiyey oo la yiraahday kasoo jawaaba in go'aan bangiga ka soo baxay maxkamadda ee dhahday waa aqbalay go'aan kaani aan ka dacwoodina wuxuu ahaa shaqo joojin iyo mushaarka joojin marka waad dareemi kartaan qaladaad badan oo meesha ka jiro waxa qaladaadkaas kale too aniga aan dokumentiyada aan helay oo labada xukunba waa haya oo waana arki doontaan waxa aad qaladaad badan ka arkaysaan yacni 29-ka xukunka soo baxay inuu meel ka mid ah saxiixyada
garsooreyaasha uu ku cad yahay, meelna uu ku cad yahay 15-ka, taasoo oo ka dhigan caddeymo buuxdo. waxa kaleetoo arkaysaan oo aan rabaa inaan idinla wadaago 29-ka isla maalinka uu go'aamiyey Ibraahim Iidle 29-ka bisha 3-2017 maalinku Ibraahim Iidle Suleymaan guddoomiye maxkamadda sare uu go'aamiyey in xukunka la bedelo garsoore Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah xubin ka mid ah garsoorayaashii kiiskeyga oo si cad u caddeynaya in maalinkaas lagu yiri bedelo xukunka saasi saasi inuu bedelo. waxaad ka dheehan doontaan caddeymaha aan idiin soo bandhigay. halo, salaamu calaykum. adeeri waran Seeraar waa Cabdulaahi waa wiilka bangiga. Seeraar adeer waa kuu ladana. adeer maanta adigu waxa uu yiri? bangiga hanti dhowrka waxay leeyihin sharci u gaar ahe. waxay cidnaa leeyihin. sharcigooda gaaskaaga lagu tarjininaya. wiilka ugu xaquuq leeyahay. ayaa la siinaya wiil. hadalkii Maryam wadate waayno hadda ka hor laygu dhahay aniga waxyaabaha aan ka soo dacwooday saas ahayd. lacag ha lagu siiyo iska bax. waa gartay marka iga sugan guddoomiyaha. ma idinka maadaama garsoorayaal atiin oo aad xukunteen oo aad daadeen wiilka shaqadiisa lagu celiyo wixii mushaaraadka ka baqda ha la siiyo xuquuqdiisa ha la siiyo. ninkan waa hadal af soomaali ah waa wuxuu wato u dhahay sharci ya waa gartay marka laakiin wuxuu dhahay go'aankaas aad gaarteen joojiyo go'aankan kale hala qaato. tala hadduu idinku leeyahy maxaa garsoor ka tihiin marka adeer idinkoo maadsan khayr allah idin siiya ya maxaa dhahda adeer waxaa jirta marka xukunka la bedelay inaan isla hadalnay isagana kaaliya khadar kuna magac dheer khadar gaas taariikh 4/4/2017 asaga oo sheegay in guddoomiyaha maxkamadda sare asagoo ahaa kaalihii yarkii qorayay kiiska dacwadda oo lasoo bandhigayey si cad igu sheegay in kiiskaas gebi ahaantiisaba mar labaad dib loo qoray lana bedelay qofkii go'aankaas lahaan uu ahaa Ibraahim Iidle Suleymaan. way noqonaysaa su-aadi maahadaba qorayna hadda waa ka saade waa qasab de maxaa ugu jiri weysa maxaa ku jira anigu odigaamsabe anaanaba ku sheegayn kunaama taqaanaa ushaada waa lagu dhamaystiray way ku soo geshay kabaqaadan guddoomiyaga ka hor istaagay maxaa kaa xaaligu darasa anigu dhiif maa ay hadda guddoomiyaha hadduu guddoomiyaha ay hor istaagay mediya ya mediya marka mid labaad oo qor lagu dhahay weligaa xukun saasa ma qorta hadda ka hor kun jeer bay dhacday waxaas kun jeer bay dhacday oo shaqadoona ka dhacday mid beentoo soo saaray la diiday laydhahoo la siinayaba waxaa kugu cusumaa marka aniga haddaad garsoorka fahamsanay waxaan kugu sameeya saaxiibo may dhib maleh waxa waaye cadaaladda ilaahan agtiisa u doonayna kolley waxa waaye tijaabeen oo noqotay garsoorka soomaaliya suu shaqeyna aragnee ninkii maxaa dhahday waa gacan waa ku dhigi laadihiin cabdiqaadir kaasay iyo cabdiqaadir anu ma aragniyo shaabokarkiina wax ma weydiisay misla hadashan waxba kalama hadal anugu sababta ma taqaana sababta waxaan wax dhamaadiba laga soo qaaday kabacdi markaan wax ciddan weydiiyo adaba xasiyo la socodniba saakaniyo yuli war hawsha yaakay maraysa waa cusubaan xita sa waka galkaana ku qoran ana warbixintiisa sirtiisa haya ma garatay khalas marka waxa wey cid ogaan karta male marka xog kala bixinay waxa hadii waxaan laisku qabsado adiga horta adiga maxaa la yidhaahdaa sida hadda aad sheegtay
horta nin loo taliyaa tahay aadiya oo wixii qor la dhaho qoraayo aadiya laakiin waxa waaye maalinta akhri ilaahay uu ku weydiinayaa waxaasaad ka dhex shaqaynaysa taasi maaragtay anigu aniga taas horta anigu dan wax dambiyan ku leeyay wallahi inana sis in xukun qor lagu dhaho haddana bedel lagu dhaho waa la isway soo wicinani ha waa maalintaan meeshagalay waa ogeed oo safirtaintayarbaan adiga wax lagugu cadaadiyaan dhinacaa kun waa saaxiib isku hayo dhex taman yihiin mn cadaalad boonnay adan isku hayna nqdooni lahaa hadan isku hayo nma le bag hadan kawada shaqeyn lahay macnaha waxaan la hadda ninka hadla day kolley odayaal iyo waxba la soo helay lamana fikir macnaha laakiin adun keliga waa tahay wixii waa lagu wareewareegaya magaraf sa laakiin anaba aniga anu wallahi billahi meesha ina isdhexyactaa xeebahan la yabanayo oo aadkii aad iga yaabisay waxaa ka mid ah maxkamadda yacni xukunka cabdiwaaxid ayaanti waa laga ceeriyey inuu dooda ka qayb galo waa loo diiday sharciyan sharci uma lihid allay waa ogeed maantana waxaad idhahda cabdiwaaxid nuqul ka mid a la siiyey dacwada xukunka soo baxay may yacni maalinkii ee soo baxday dacwada aad qaybinayseen ayakay garaqaanka aad siiseen sharciga intuu ka waafaqaa waxaas marka ninaad dhahdeen maba ka qaybgeli karta inaad nuqul siisaan ya sharciga intuu ka waafaqaa ma garan karaan bagu way qaateen labadaas way qaateen may cabdiwaaxid soo waxa loogu dhiibaayo ma garan karabangiga ma wada socon dalkaya dhinac bangiga ka wada socda ma aha hadda soo looma diidin soo lama dhihin bangiga ma mateli karta sharci daraa ku socotaa ya sharci daraa ku socotaa soo lama dhihin cabdiwaaxid maxaa haddana maxaa natiijo loo siinayaa ma garan kara aniga dhexdaa laygu yiri saha aru adaba kuu sheegay dhexdaa laygu yiri waan saxeexay waan bixiyey uu qaatay uu akhrisanayey ma garan karo bangiginaas isaga tegay markaa kariiqaankuna uu yimid uu qaatay isla axadiiba waxba uda qaatay marka adigu waxa weye cadaadiska halkaad lagaa saaraya ma garan karo ulah ilaa baygo balse laakiin adugu mid samee hawlahaaga maaragtay iyo waayahaaga nin baa tu ilahay ka dhiga waxbaa la akhristaa howl baa meel baa la maraa jid baa la maraa wadooyinku way badan yihiin wadooyinku way furan yihiin meel kastoo kuu furan tahay ma garata marka waxa weeye haddii yalla kugu talagala inaad shaqadaadood ku noqoni haddii kalala warqad yaro qof soo soo qorqoray marna arsaaqdaad ku emaysa arsaaqba ilahay kuu samayso ma halka okay dhimala walaal kolle waad ka warhaynaynaa anigu waxaa aniga waxaa aan adiga sheegay ta saaxiib ina isijirniyo aniga aniga gurihan kaa hawsa hayhay wallahi bilahi horta sababta waa cabsata miya meba cabsi maaha wala cabsanaya maxaan kugu sameeya anugu tan waa tiina galaafad waana tiina wada galaafan laheedaa dhahday soomaan cabduqaadirkii markaa weysay iyo anakiya waxaad dhahday miya tan waa midna galaafanaysa waxaadgatiaaya adoo he adoo caisaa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 
sida hadda Ibrahim ilaa nimanka garsoor ku sheega meesha la dhahay xukun ay gaareen bedela
هدي ايش قينا يادي قصور ورد الكسح لورا بوالك الارك الدونا ايه الكواكاسا اقف بك انت سنكوش شيء ده كله يعني وحاواي مرنا ما ما اقبالها عدالة دردي باور البيوسين اللي قسمين اوكي دي مالح وحا لياب نقطي ayadoo dhacday dhacdooyinka ay idin sheegayo dhan oo taariikhaha idin soo wada bandhigay in soddonki bisha saddexaad 2017 uu soo wacay guddoomiyaha guddiga garsoorka arrinteeda iguna leeyahay waxaa si degdeg ah lagaaga rabaa maxkamadda sare markaan iriya ayga rabaan uu leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare waxaana laga rabaa inay CV-gaada shaqada aad soo gudbisato aad ka shaqo gudoomiyaha ayaan rabaa CV-gaada waana CV-gaada la imaanaysa waxaana uu la imaanaysaa guddoomiyaha maxkamadda sare isla daqiiqadiiba waa ka jawaabay waa tagay Ibrahim Iidlana waa is aragnay waxaana ka wada hadalnay arrinta uu ii soo jeediyey waan ii cunta muweysay anigoo muwaadin Soomaali ah in arrin aan cadaalad darada aan arko sida uu Ibrahim Iidla u xukumayay inaan aniga ka dhex shaqeeyo garsoor noocaas ah aan ka noqdo kaaliya ilin garsoor aniga takhasuskayga maaha garsoore takhasuskayga waa dhaqaale waxaana bartay dhaqaalaha iyo qaybaha bangiyada marka shaqada igaga furan inaan garsoorka ka shaqeeyo waqtigaas waxay noqon kartaa kaaliya kaaliyahana shaqadiisu waa kiisaska dacwada inuu qoro marka waxaa aad iigu cuntay muweysay inaan maalin walba aan qoro xukune saas la isku dayo badbedelaay oodna arki doontaan dadka qaar hadaladooda aad ka dheehan kartaan in kun jeer in ka badan ee dhacday in xukune la badbedelo waxaa lagu yiri CV-gaada keenso yaa dhahay gudoomiyaha maxkamadda sare ya soo gudbiyaa soo gudbiyaa shaqo lagu jiriyo oo maleenaa CV-gaada soo gudbiyaa soo dhaaf keenso lid ama ka sarke ya CV-gaada keenso lid hadda keenso lid marka intaad ka soo gudbo waxaa kaloo la yaab noqotay anigoo ah shaqaale bangiga dhexe ka tirsan aqaana shuruucda bangiga dhexe ee qaabka looga shaqeeyo akoonadiisa waxaa la yaab noqotay in mudan Ibrahim Iidla Suleiman ee ku abaalmariso gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe Maryan Macalin taariikh 3/5/2017 lacag dhan $10,000 lacagtaas oo laga saaray isla akoon maalinkaas la furay loona furay Ibrahim Iidla ayadoo sharciga bangiga dhexe uu bataatan ka hor imaanayo in Ibrahim Iidla Suleiman bangiga dhexe uu ku yeeshto akoon personal ah bangiga dhexe waxa uu furan yahay waa hay-adaha dowladda akoonadooda hay-adaha kala duwan wasaarado ama hay-adaha kaleeto oo ciidamada iyo wax walba hay-ad dowladeed ah iyo bangiyada uu la tacaamulo ee private-ka ayaa waxaa loogu ogol yahay dhaqdhaqaaq akoon inay ku yeeshaan marka in qof personal ah tusaale ahaan Ibrahim Iidla waxa uu gudoomiye u yahay golaha garsoorka maxkamadaha dalka oo waxa uu yahay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka maxkamadaha dhan maxkamad degmo ama maxkamad gobol ama maxkamad sare waxay ku leeyihiin akoon waana sharciga qabo waana loo ogol yahay laakiin Ibrahim Iidla Suleiman in magaciisa uu ku furto akoon bangiga dhexe oo waxyaabaha laga dagaalamo lana diido meeshaasna musuqmaasuqa uu ka dhalan karo waxaa xusid mudan in 3/5
أنا هذا يدين شيء لو كنت تمني تضبه أكون كإبراهيم إذا لوفر ونمبر كثي هاي كون صدح بقول صدني كو أما 1331 قف بس إذا ويا كان أكون كيو زيرة العقل لقى سعر طبعاً كنا دولار وحن ربع قف كستو بانكر أما قف كستو بنجي كشقي وفهم كراميشس كوربشن كتير دول من جين تسلق وحوي يقول دعي ومدة سنة ده هذا عاود أنا إلى هذا لايو وحلقة جوا سنة سنة جوا أنت سنة وحنا الصبري ومر والبقان هذه الدولة أما أنسلها وحكو شقله أنت ما حكوا كذا طبعا كران سيد برا حفيز كبراي من ستارك أو لورجر لحريري ووح نتيجة عن كواي حفيز كم الحوينها أو لحريري أقسم يا شيء جود من الحتوين كان هذا الجوا متكهريب أنت أسبع عن ربي إن أرمه الدولة ده وحيكون في عنيه دولة دي وويل ويل وين أو وحول بعد كهري كرت يعني ضدك حنحن الدولة دي كجرو سيها صين ما لحظة لولا سعد سيو وإحنا لقلنا قط هل كان حان عن قعد سنة وعد سو سجدين يا مدحينا ومد الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو إن في رجع رأوي شو dadkaas aan hore ugu soo sheegay oo ka tirsan labadaas hay'adood hay'ad dastuuriga iyo hay'ad fulin ah oo hoos tagto xukuumadda in fiir gaar ah uu yeesho dadkaas maafiyada sidoo kale halkan waxaan rabaa fariinteeda gunaanadka inaan ku cadeeyo inaan aniga aanan hadda aanan doonin إنه وح شغال لسه وشغال اللي عن هاد الكاس اللي بعتد اللي يوجست اللي يوعليه هم وح مقدوع اللي جسيه هذا الكيجنا أنت سأكون سوقنا هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.